والله markaan arkay wiilkayga faraxsan aad iyo aad ayaan ugu faraxay maadaama uu faraxsan yahay asaga anigana waan faraxsanahay mar laga oosiye maanta uu faraxsan yahay alxamdulillah alshukrillah cabdi xaafid waa baajuun wuxuuna ku dhashtay magaalada Kismaayo uu soo barbaaray waxbarashadiisa dhan inta ku dhameystay bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxa Allah farxay banaadi baana waxaana maanta aad aan ugu faraxsanahay wiilkayga cabdi xaafid maxamed laali oo maanta guusha keenay una keenay Soomaali weyn meel kasta ay wada joogaan guushaas wiilkayga aad baan ugu faraxsanahay maadaama in hore la xumeeyay wiilkayga soo oona garoonka soo degay oo maanta hadda faraxsan yahay alxamdulillah alshukrillah aan ilahay waxaasna waxa mahad iska leh qoladan elman ayaa wiilkayga heerkan gaarsiiyeen wallahi markaan arkay wiilkayga faraxsan aad iyo aad ayaan ugu faraxay maadaama uu faraxsan yahay asaga anigana waan faraxsanahay mar laga oosiye maanta uu faraxsan yahay alxamdulillah alshukrillah mar waxa jir oo koonfur galbeed oo maamul goboleedka Jubbaland intii oo loo xulay waxa la dhahay bis waa buuxsamay ka baxa boorsadaada qaado koonfur galbeed dalbadeen koonfur galbeed markay dalbadeen loo daba tagay waxa la dhahay ma dheeli kara ninkan saas daraadeed ayuu ooyay familkiisa dhan ka oosiyay ana hooyadiisna iga oosiyay laakiin marka dambe elman ayaa qaranka ku dareen oo maantana heerkan taagan yahay ilaahay ka soko elman waa hadana anigana maantana aad iyo aad aan u faraxsanahay ana hooyadiisa ah ayaydiisa ad family dhan meel kasta ay wada joogaan familka dhan way u soo hambaliyana wiilkay faraxsan yihiin iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan guushu maanta keenay aad iyo aad bay ugu faraxsan hatta kuwa aan ka seen hatta aad u faraxsan yihiin wiilkayga ma sha Allah aan ilahay wallahi xaafid ana soo korsaday aaban ima korinin waxa soo korisay ayaydiisa ana qof iska xanuunsan ahay ayaydiisa garab soo qabatay iyo abtiyaashiisa abtigiisa siiba abtigiisa Faisal banaadi baana iyo wixii kala abtiyaashiisa oo kale ayaydiisa dib i dheef wala soo qabsatay mar wax u gadabo nyaay u gadabo uga gooy sidii wax barashadiisa heer sare uu gaar lahaayeen haddana alxamdulillah alshukrillah waxaan ka sii xumaad maanta oo xaafid oo magaalada Kismaayo uu ku dhashtay oo guusha uu gaaray meel kasta laga dabaaldegay oo maanta Jubbaland oo dabaaldegan aad iyo aad ay ugu xumaaday taasna waxaana ugu baaqay inuu hore u sii socdo aan gadaalna soo fiirin insha Allah guul markasta guul ayaan ugu baaqay wiilkayga duco waa u duceeyay wiilkayga markasta waqti kasta saacad kasta oo u duceeyaa inuu horumar weyn ii gaaro